wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in kiiskii labaad ee caabuqa COVID-19 laga helay dalka, iyadoo sidoo kale la soo gabagabeeyey shirkii wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Wariyeena magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkan Muqdisho ka soo diray. Shir muddo laba maalin uga soconayay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, wasaaradaha caafimaadka dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta la soo gabagabeeyey, waxaana shirkan diiradda lagu saaray sidii laga hortagi lahaa caabuqa coronavirus oo xilligan dowladda si weyn ugu baahay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo maanta saxaafadda kula hadashay Muqdisho waxay sheegtay in Soomaaliya laga helay kiiskii labaad, isla markaana xilligan si weyn looga taxadaray si uusan ugu faafin dalka oo dhan. Saakay waxaan ku dhawaaqday kays kale in la xaqiijiyey oo positif ah. Waa ku celinayaa mar labaad, qofkaas waa qof caafimaad qaba, jirkiisa unbaa laga helay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nooga dhigo mild case oo maaragtay san qofkii uusan dhibtoonin. Laakiin waxaan ku celcelinaynaa waxay tahay wacyigelinta cudurkan ka hortagu leeyahay. Wasiirka xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdullaahi ayaa waxa uu sheegay in shirkan muddada uu socday in si weyn lagu lafaguray sidii wax badan looga qaban lahaa caabuqa corona oo ah cudur saameyntiisa xilligan ay muuqato. Shacabka Soomaaliyeed ee awooddiisa gaarka ah ee uu lahaa ayaan hadda maantadan u baahannahay, ganacsatadii oo iyagana qayb ka qaata. Waxaan dhihi lahayn budjetka halkaa la soo saaray kama marnaa in maxaan dhahdaaye dadkeena samafalka ah iyaguna qaybtooda ay ka qaataan. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa private sectorka iyo dadka khayrka jecel inay qaybtooda ay ka qaataan. Wasiirka caafimaadka Galmudug ayaa waxa ay sheegtay in xilligan ay muhiim tahay in si wadajira la isaga kaashto ka hortagga caabuqa corona oo ah cudur halis badan. Marka waxa ugu horreeya waxaan dhihilaa caruurta markay soo galaan ma gacmahayna laga dhaqo, ilaan waayeelka ama ayeeyadii waaweyi guriga jiifay caruurta u keenayso. Cudurkaanu straight wuxuu ataaga ayaa waayeelka marka ugu horreysa, iyo qof walbo immune systemkiisa uu daciif yahay. Marka hool noo taalla waa haddaanu annaga si gaara maamul goboleed aan nahay saacan nagu diyaarinay dhakhaatiirtii aan shaqada haynin oo volunteerka ah, iyo gabdhihii nursinka aan shaqada haynin oo volunteerka ah, kulligood inay wada gurmadaan oo la sii aado tuulo to tuulo ilaa village to village oo wacyigelinta ay sii socoto dhinac walbaba loona sheego. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay soo xirtay shirka wada tashiga ee ku saabsanaa ka hortagga caabuqa corona oo muddo laba maalin Muqdisho uga soconayay wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Somaliland, Puntland, Jubaland, Galmudug, South West, Banaadir, everywhere. Inta Soomaali geeska gees qorshe aan u diyaarinay waaye, maaha qorshe keliya ku koobnaa laba ama hal meel. Keliya waxaan rabnay inaan annagoo midaysan aan iswaafajino. Haddii aad wax ku daraysaan iyo haddii ay wax ka dhiman yihiin oo yacni la buuxinayo iyo yacni tala soo jeedintiina walaalayaalo, dad badanoo waxaa jira cayaar cayaarta isaga soo dira taleefankana diinsada. Halka dhar ee la gashanayo oo protection ee giirka waa nagu yaryihiin. Haddii inta qof lasoo diyaariyo oo qalabkii laba qof lasoo diyaariyo lagu soo waayo one time use waa la tuura, waa wax naloo keenaa ogaada. Waxaan annaga haysanna hadda ma ah meelo badanoo wax dowladda ka dalabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha kii waan ku jirnaa, yaana la cayaar yaan la gelinin. Maxamed Xuseen Axmed, RTN Muqdisho.